kulanti waxaan dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliland oo hadahan oo kale aad kala socotaan Radio Hargeysa. Waxaan ku soo qaadan doonaa qodob xiiso badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay. Barnaamijkeena toddobaadkii Soomaaliland waxaan kaga hadli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqday, sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashooyinka oo uu sheegay in waqtigoodii ku dhacayaan, iyo sidoo kale in ururadii ay furan yihiin. Waxaan ku darayaa bariga midka aad oo lagu ku soo diray kanbargii ee TMK waxa ku soo cawooday oo soo kaxeeyay inuu ka dhaliyay Maxamed Abdulsitte oo isagoo talaabo maalinta halkaa ka qaaday, iyagoo aamini waayay inay waadaan isagaa mas-uul gaar ah qaaday qaranka Rasiya isaga ayaan geeyay ee qaran Rasiya. Waxaanu ku talagalaynaa dhulkeenu sanadkii toddobaad oo kala dhigo iyaga bukada ah sida uu ku soo yahayaa ciidamada dhulka isfada laga muuqda oo roobkii waqti aanu talagalin bulmaayo waqti uu badan ayaa aanu talagalin wuu maqran karaa. Marka dee dhirtii iyo xayawaankii iyo noolihii loo dhamay arrintaa ayuu ku jahawareerayaa. Marka waxaa inoo baahan ahay horta inaynu qorshaysano biyaha sidaynu markaa hel looga faa'iideyn. Waxaan u jeedsanaa inay noqoto dhaano qalabkani waa urugii ugu horreeyey ee dhaanka lagu qodi lahaa. Waa inaynu gaarnaa heer gobol walba aynu intaa iyo ka badan geyno, si kastaba maamulkeedu dhulhay noogu qaadatay intaynu isu geyno xooggeena dabeeto gobol walba uu samaystay dhaano, gaar ahaan magaalooyinka dadka badan ku nool. Magaalooyinka dadka badan ku nool laba magaalo mooye inta kale waa Oomay, Burciye, Ceergaalo ayaa iminka la hubaa biyo ku filanay inay gurahooda yaalaan. Beelale waa Oomay, haddaan biyo guri loo qaban siday u korayso haraadba ka dhacaya waa Galway. Haddaa la ballaarin dhaabka imika loo qabtay iyada iyo xoolaha jiilalada soo socda Oomaa ka imanaya. Hargeysa waa mil yaray balkuulye kuma baahi bixi karto oo kuma oo bixi karto ceel dheer oo la qodo kuma oo bixi karto. Waa daruuri. Waxaan u baahanahay biyaha aynu sanadka helaa Hargeysa biyo ina sanadka oo dhan inaga badan baynu ka qaban karnaa, waxba ku beeri karo. Meesha lagu helaa sacaanoo waa Oomay. Biyaha loo qabto badankooda dusha balaano waa qalaan oo mina rasmi u badan macdan badan oo dhahaan beeleed. Caymaro dhan walba 150 kilogram markaad socoto waa cud xoolo deeqaana daaqeena oo siman oo Oomana ah oo qofka reer miyiga jira lagu soo galaa gurmad loo gaaro iyo inuu goobha ka sii diyaar garoo ka guuray mooyaane biyo ay ku fog yihiin. Magaalada Barbara oo mustaqbalka 2 sano ka bacdi maraakiibta iman doonta ama rootooda ay u baahan tahay biyo ka badan dadka ku nool intay cabayaan ayaa iyana waxay u baahan tahay biyo ka badan biyo ceelgaar laga qodo. 2 sanood bay ceelo badan baa laga qoday, biyahoodu way dhow yihiin. Barbara meel looga soo qaado waayo hor inuu soo raado xido hadana mustaqbal ahaan mustaqbalka ay leedahay marka garoon kula shaqeeyo deka doon shaqeyso meesha aan noqoto goob magaalada Baabshiro Afrikada aan badan ahayn oo isugu timaado biyaha u baahan tahay ma noqonayaan biyo ceeleer. Waa inaynu dhaamin badan qabanaa inta aynaan gaarin awoodda dhaqaale iyo cilmi ay badda ku macaanayn. Marka hawo badan baa inoo taala. Dhalinyarada iminka ka shaqeysa ee kusoo baxay doorashooyinkii ee meerada noqday kormeerkii madaxweyne ku-xigeenka ee Soomaaliya rajo wanaagsan baa dhalinyarada lagu muujiyay dhammaantood gobolada oo dhan. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa tallaabada ka muuqata qorshahooda inay socoto. Miisaaniyadooda guud ahaan marka gobolada laga dhowaa hoose qorshaha ay sanadka keeneen waxay noqday inay 40% kor u qaadaan guud 4 jeer dhexe. Magaalooyinka qaarkoodna 160 kor u qaadeen 5 bilood ee imika la joogo. Marka la soo celiyo dowladaha hoose 5% kor u qaadeen dhaqaalahooda. Waa ku dhiirigelinayaa dowladahaas inaan halkan ka noqon isaga shaqeeya. Markaad eegto da'da isaga soo baxay jaamacadaha kasoo baxday dalkeena wax ku bartay iyo nimanka dhalinyarada soo dejirada dee imika dadku iska dhalinyaraa oo maalaafisir ku maradeen dadka loogu sheegtaa arrinka raggaa dee dabeelaha afisir jir dheer maaha. Laakiin adoo soo tagay maamulka hayaa way ka muuqataa tacliintii ay barteen iyo aqoontooda iyo fishirkoodu inuu ku sarreysan yahay aqoon iyo waxqabad oo ay ka madax bannaan yihiin traumatization. Dadkii dagaalada soo galay dhibaatooyinka soo maray maskaxdooda ku dhaawacan tahay wax badan qofku marka uu waxyaaba soo dhaca waxa ugu weyn waxay marka qaacan waxba halaagayaan ma suurta gelayso lama karaayo waxaan leeyahay ka fogeeyo dhibaatooyinka halka badan soo dhacay.
مركان رجال بدن يمستر بالبون يرجع أهل أهل ما كان كان رجال كان عايز بعد إن حرف مثلا رجال دور با أو أي يوم مستوى إن كذي تذكي خلاء إن يطول بصوب يدق لانسي وريح سوى بحية مركان يجي مستر بالبون الحمد لله إن السلا أعطي منك الموجسة حبينا أنا رجع سوى بحية سوى تا بيعني تصرف رافيا ذلك ما أنت شيل الباك شيله شيل اللي ورقين أنت السؤال جتوا إيش يا كله لكن إن كروح يمكن عبان يا عبشو يا بلو يا تواو على بعض يا أو لا صلوا أو بلا شيء أيا أكن ولا أو لا هدي بشيء ولا هدي بشيء أبارة هي شيء هذا ولك أول ذي هذا لكن إنك واحد بعض ما كان مفكوا قليلة هاي لا يسوق هاي ترد هاي يسوق هاي هاي يسوق هاي قصد الله يكون مثمرك إنه تمرجعي أو إنه لي أودي له شيء إنه يهاي خليفة الأرض إنه يهاي بلاد ومرجعي إنه يدرك ما مرا ويبغى ما كرتها بركة قصد إليه وأنا دبرته صد كيس سرود دبية ثام مسكح ذي اللي هو داعي سمنا أربعة وقمايا سمنا الكارايا اللي بحرم قصد ثام وهذا عاونا يا حدات سنة عشان سال سال سبعة سنة خط واحد الله عاونا والله حان قال نافع الله عليها كنتم دروا واحد ما ضاقوا في المساعدة المدرية وشنا هو قرية لما واحد لو شيء إياه ما هو واحد دل في سلمقه مين كان كل هذا إياه إذا الشيء كريم إن الله ما يقع فوق هذا ما يقع كل هذا ما كان يقع واحد واحد فوق هذا ما يقع واحد كل شيء إياه دل كره واحد السوق هذا ما كان واحد كل شيء إياه واحد البقر كيف كنتم عمل إيش اسمه الله إياه عارضين على القاضي بوجهه والقاضي ولا ما واتحت سبناه يا روبي وين كسرت قفك لك يا بارو أما اللي سحر وبين شري أما قفك إنتي سهل وحنان سجري وكل بعض ضاع يف سبنا دوم شري واحد دوا عالي دوا واحد يروح على أفريقيا عالي بها الله ضاع دوم ده إنت حارب باري ما لا أمس وقت بناء إلا يحيو حصلي بعد يوم ضاع وصل بيشي قال لي قول اسمه سديت تلقات سديت دوم كل بخير كل عبوري شان يا الله تن مليون بايع إنه قرآن أو إنه سيرت كعبة عيروبي بلان سويدين صدقنا سؤال ده وشان ذاك بيه مخسارة إنه قرآن أو نبي نقول هاي مسحه نوته تذكر الأمر ده تذكر حتى كانوا بختير هاي ما يبختير إلى على مساق الله شو عيسى هاي ما قوى سيدات كين لو واحد يوقف في إلى على حلقة كذا أو بعض أو نصف غيره أو حول نقل أو ترك هذا دوران قرص كنا سيدات كين دوران سوى هاي إن القرص شرع هو حره استيقظ الله لم يدار معي وارض مسكح من البيتر أولو كافاية أولو انت دوتكي دوت الأبوان والكسوة غلاميكي أي من عداد الشيء أنا يفهم يبقى أي دي بي ليه أي دي بي ليه إذا أنا أي دي بي إنه تشيها وارض مصيبه مسكح من البيتر وحنوبة عنا إن الأرماء كاو قلو أولو دوتكي الكرسوني وزوء علنو عندما يقول يسلمون الله هنا إنه وارفت الشنو قفين عاول هيا أما أقولتين أو حكاً قبل كثيرا أيضاً كقاضنا نحتر هو النبوله هو واسكو عدوه أنك سألوه هو النبوله كارتشاليه إنجلالك هو النبو عمل اسمه واسكو بيت وحيلا ليه لكن بأدينا إذا إنه قابطس طالت أصلاً كون عفين يبيعها سنة الدبة يوحي الدبة بعد بين التاقرين ذاتك الملايين كالدقن يقوليها اللعوين ليه خاف وروع وحقا قال لا بقول كل سنة لنا هل من يوم سنة لنا ونسوق أما الله بيه ما قال يبيه وقتها قف بيه بيه وقصكرا كور كده بكده وقركرا بيه وقصو عزاء قصونا ووصلان كرا ده ترى قلس مبضل كقالو كور فقرا الله عايز وذكر يبيه والسياد وفي ديسة هذا أدو بيه سرستيه اسكو كرسوني هرقيسا وحكونا ومرنا لا بقر هده اسكو كرسوني هده لا قفو هرقيسا وحكو حكوين انها طوان دولار وطوان بيه أما وضوك بيه قديم وحقيقة كده انتوان كدولار مرارة انت قليسة اكو قيشة قاتك حتى لو إيرك هاسي معلومة توك توك قيّة يا أما لو تيجي هذا وتوك هاي لو تبيحيه توك نصبه بيحنيه نصبه بيحن كرا من لو تدور بيحيه أيه بقية ليه بقول خلك بيحن كرا توك مليون واحد إنه قبل أيام لبعد عن واحد جيسي أي سدير بيروت أربعة نبيها جيدين مركز بكون دوجو كنودا ايرو كرخه قبل خري قاتل والله عبدي waxa uu ka hadlay hamleeshiya beele ee ka tirsan Puntland oo soo weeraray shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku dhaqan gobolka Sool dalku waa nabad
ciidamada Soomaaliland soo buuliya jira ciidamada Puntland iyo beelad iyo ciidamada Puntland ayaa soo weeraray shacabka Soomaaliland ee degmada soo lix qof oo ka dhigay toban qaawo aanan wax kale la socday dhixii wiilka aan oo la keenay waa maanta tuna filay taasi ma ahayn waa sidii maanta mayna filay Soomaaliya Puntland oo socday Soomaaliland ciidamada u soo diray oo shacabkooda abaaraha iyo jiilalka ku jira weerar bay naafireen waxay leeyihiin waa inta shacabka dowladaha waxaa sheegay in waxa kale soo kordhay ninka hadalka taliya ee muddo dheer ku jooga iyo ra'iisul wasaarihiisa oo soo khilaafay maamulka dowladda saado oo digi sii sare dacala bishii abril ee sanadka 3-aad ay sidoo kale tuni ka yidhi magaalada xar ciidamada kala dilay oo dhaxdooda weerar ku qaaday oo soo wareejiyay oo arbuur ku daray waxay la tahay madaxweynaha muddo dheer ee xamar jooga balaayo riyada kuna waa tuuruu ee xamar ka dhacay ee dib ugu qabashay maantana ree wasaaradda cabdi cabdi taagan waxa uu socda waa maray karaa waxa la iga daran dadka ku shiday boosaaso ee xamar xamar jooga dhibtiisa halkaysay soo gaar afar maalmood ee boosaaso shacabkii boodo ee boosaaso ka mid ah ayaa dhaqday halkaysay maanta yar isbitaalka halkaysa qaxooti tobanaad kuwa oo soo qaxay ayaa doorka sanad ku sugan horaantooda soo gaaray badbaadiyaha halkaysa hadduu dab kaco oo dab la shuu jaarkaaga yahay tan ku soo gaaray khasaarisay durdurkiisa waxaan u sheegaynaa u soo jeedinaynaa ninka xabar xukume ee muddo dhaafka hadii aan dad iyo dunida midba u tuleyna taa oo dhuwa la kayso horta markuu hore waxaan leenahay dadka xamar iyo soomaaliya degan baad markaadaas uga baxayaan aad hor u fakaray oo hormar tashaday waana dhibaatada amniga soo gaaraysa laba hadii aad dabacday inaad tiraahdo waxa iga dambeyn maayaal meesha oo fadhiya ama waa burburinaya tan ku soo tolimayso oo cid walba ka soo tolimayso waxaan ku talin lahaa muujiyo dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad wax jecelale iyo aqoon badan weeye bal mushkiladdaasi loo furdaamay anaga culus fiidiyo khasaarihii soo gaaray inay aad iyo aad u tashadaan nabad uu baa lagu noolan karaa dhibaatada amniga meel gaara ee afar sano uu ugu hayay iyo colaadii ku bilaabay Soomaaliland iyo Soomaaliland ku kala geliyey in badanba ka hadlay waa dhagala ku horumaayo waxaan leeyahay reer Soomaaliland dhammaan dhibaatooyinka jiilalka noo diyaargaroobay oo isku tagaynaa dalka nabadiisa iyo sugudiisa cadow ku soo biirinaya waa ku talagelaynaa oo waan tooga hayraynaa horumarkana waan u tooga hayraynaa haweeneyna inaga dhexdeena dowlad baan nahay dal ballaaran baan nahay xisbiyeen nahay waxaynu waa dowlad iyo taraafad ka wanaagsan oo aan ka wadaa karto dalkaas uu iman karo taa inaga dhaxaysa siyaasadda guud ee xawleeyay taraafad ka wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo taayada qaadana waa dowlad iyo xisbi sheeg ninka halka dhaafay oo adiga la waayay ayaa ku gaar karta sababtoo ah waxa uu ka soo waaragtay xisbiga buuqa xisbi dadayay in meel baxa walaa ka soo gacay waxay ila tahay dadka maanta jooga taa weyn ka kooleen in kanka dagaal iyo buuq iyo walaahinaa madaxweynayaal badan la sameyn madaxweyne uun baa jiraayay madaxweynada la sameyn maayo xaaladda doorashooyin kan mugu waa qabanayaa waa qasab xisbiga waa la furayaa madaxweynada tiisa waa dooranayaa guurtiya xeerka ayaa sameyn waa la bedelayaa dadada waa la isla xisaabtamayaa laakiin waxay ku xisaabtamaynaa dood iyo su'aal iyo ismaqal guud ahaan dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliland intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa intii barnaamijkan xiga ku kulmi doono nabadgelyo Soomaaliland